intii kaga dhacay dadnimado dal waxaan ku noolahay saddexdii talaaqood lagu furay dadnimadii soo dhawaada dhammaatiin gureed aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa axmed gureed barnaamijku inaga go-ay cilad timid awgeed waxaynu doonaynay inaynu isla eegno arrinta ka dhacday gobolka la yidhaahdo cawdal oo aynu doonayno bal inaynu ka qiyaas qaadanno wixii ka dhacay shalay iyo daraad iyo maalmihii iyo bilihii iyo sanadadii nasoo dhaafay gobolka sool xukuumaddu qaabkii ay kaga jawaabtay siyaasad ahaan wixii ka dhashay iyo faa'iidadii laga helay haddeer waxaa ka dhacay gobolka la yidhaahdo awdal maanta xukuumaddu maxay kaga jawaabtay ma isku ekaansho qaabkii lagu wajahay gobolkii sool oran jiray bay waddadeedii qaadeen waa isticmaaleen se si ka duwan haddii bay isticmaaleen maxaa ku xigi doonaa ma laga yaabaa gobolkaasi inuu qaaday waddadii ay sool hore u qaaday soo dhawaada dhammaantiin waayahay meeshaga maan soo korin arag oo kowdhe way marka aniyow horta waxaan wax iska soo booday maahay waa wax mar hore la karinayay dad dalal ayaana wata dadka shicibka masaakiinta ma wataan ma fahan marka niyow xaaladda sool iyo tan laascaano tan na awdal isku simaha horta way nimankan awdal waxaweeykariyey waxaanoo dhanna etoobiya horta ka socdaa waxaana waawaawaafini waa last stagekii ugu dambeeyey dowladnimada somaliland siday ugu baastaansiday waxaas ay uga dabaalataana maxaa la dhahay dowladnimadeediina ka hadhay waxaan waa dibindaabyo wakti badan laga soo shaqaynayay waxaada iska soo booday iyo wax islaan yar ka hadashay maa waxaan wax loo soo raray weeyaan marka anigu waxaan qabaa arrintii sidii loo wajahay qoladii halkaa shisheen loo wajaha maaha waayo kuwa hadda arrintooda dee qofka siyaasadda garanaya uu fahmayaa arrintooda iyaga waxa weyaan xaaladoodu xaalad kaley noqotay nimankii afka duubanayaa soo galay gobolkaasoo dhan waxaa lagu shaabadaynayaa nimankii afka duubanayay marka iyagu waa xaal kale weeyaan laakiin awdal iyo laascaanood layskuma sallayn karo waxa weyaan dadkan waa dad caqliga u saaxiiba wax badan garanaya dhibaatada ay leedahay maxaa la dhahaye wax badan usoo joogay inkastoona labadoodu mid ka simayiino weligood aanay bixin waayo sariiriha iyo yooyinkoodii baa yaalla meesha ma fahan dhaxa iyo dhibaatada ma fahmi karaan labadaba waxa weeyaan xaggaa waa iska simayi laakiin xagga caqliga iyo maskaxda iyo caadifadda isku mid maaha in dadka la caburiyana waa khalad waxaana uga digayaa dowladda inaa halka ay maanta taagan tahay inaanay sii dhaafin oo si selmiyahoo caqli ku dhisan oo politikala loo wajaho laakiin military iyo wax xooga waxba laguma soo kordhiyo ma fahanta waay axmed waa kugu soo noqon doonaa cabdikaag way soo dhow nuxurka kusoo dhow walaad baan idiin salaaminayo aniga lafayaamaha waan iska dhegeysanayo magaran saa iska yara mashquul baan ahaa xaggaa laascaanoodna waan soo yara warwaraystay dele anigu nin kulli reer barya baan ahoo nimankan aad baan u aqaanaa nimankan dee la yidhaahdo magaranasaa los marka niyow anigu waxaan qabaa niyow anigu fikradda